dawladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo ay ku muujinayso aqoonsiga Soomaaliland iyadoo aan safgaradkii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed wali loo bedelin heshiis rasmi ah ayaa waxaana qaaday heshiiska iskaashiga militariga oo ay wada galeen labada taliye ciidan ee Itoobiya iyo Soomaaliland. Hadaba maxay tahay tallaabada cusub ee ay Itoobiya ku muujinayso Soomaaliland inay wadan madax bannaan u aqoonsatay? Falqaynteenan ayaynu ku ogaaneynaa. قيبة كميدة ودمادة أفريكا أو تبابر لغو سييو سراكيشو ده مقالة ده دي سببا إي حرونتا ودن كيتوبية ما داما أو أي تاي حرونتا أفريكا أيا وحاكاسو موغضي سراكيل كاترسان عيدا مدى سومالي لان وحانا كميدة ها ودمادة أي سراكيشو وقالين شبينيسي كلية دهتن كينيا ساوت سودان برندي يو سومالي لان بوليس ده هشيسكا اسكاشيكا ملاتيريغا إي سومالي لان يو إتوبية يدسمها عيدا عدود يعقلي باو بصن ايا دولة ايتوبيا اي سيوين وقايب قادنايسا يدغو دوان نقاطي عيدا مدي وغتر دبادنا سومالي لان اي ابي تبابر لو ديرو سراكيش دالكو دي متلا اي اي كاسو موغضي كل يد الدفاع اي ودن كايتوبيا ايا نقونا اي سميد كميدا تلابو ينك دولة ماسي يديسان اي اقوانسيغا سومالي لان اي كو موجين اي سو دولة ايتوبيا tan iyo markii heshiiska ay safgaraday Biixi iyo Abiy Ahmed ku wada galeen magaalada Addis Ababa waxa ay qaadaysay talaabooyin isdaba joog ah oo diblomaasiyadeed kuwaas oo midba mid ay ka dambaysaa ay muujinayso wadan madax bannaan inay ula macaamilayso Itoobiya Soomaaliland waxa talaabadan ka horeysay inay dalacsiiso safaaradda Soomaaliland ay ku leedahay Addis Ababa iyo qunsuliyadii ay ku lahayd Itoobiya magaalada Hargeysa oo haatan laga dhigay safaarad inkastoo aan safgaradkii wali heshiis rasmi ah loo bedelin ilaa iyo haatanna aan la ogeyn sababta hortaagan ee dib u dhiciisa keentay iyadoo uu ahaa sodon cashuur oo kaliya in lagu kala saxeexdo haatanna uu ku sii siqayo 7 bilood hase yeeshee waxaa jira dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ay dowladda Itoobiya wado kuwaasi oo muujinaya habka ay u aqoonsanayso Soomaaliland oo 3-iyo-sodonkii sannadood ee ugu dambeysay doonaysay inay ictiraaf caalami ah hesho dhismaha iyo tayeynta ciidamada militariga ah ee Soomaaliland ayaa dowladda Itoobiya ay ka qaadanaysaa kaalin firfircoon marka loo eego tallaabooyinkii ay qaadaysay toddobaadadii iyo bilihii ugu dambeeyay heshiiska iskaashiga ee ciidamada ayaana waxa uu muuqdaa inuu sidaasi ku dhaqangalay madaxweyne Biixi ayaa kor u qaaday qabka iyo tayeynta ciidamada ee Soomaaliland intii uu talada hayay iyadoo ay xukuumaddiisu awoodda saartay dalacsiinta darajooyinka ciidanka iyo qalabaynta saanad casri heshiiska Itoobiya ayaa isaguna ah qayb weyn ka qaadanaya dardargelinta ciidamada Soomaaliland ee kala duwan waxaana si weyn loo sugayaa maalinta la kala saxeexan doono safgaradka madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo heshiis rasmi ah loo bedeli doono.